السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شيء قيمها هي قدر انت نقم مضانا وميلك استواجه وكتان باكوس ودوادا برمامش كفانكا تليفيشن كعالمي قاه ابوشو تي في ويدين كاي مرايا ودن كاي سويدان ان وحن جوغنا مانتا مقالة فيستروس وان كلا كل مي علي دانتو ان علي دانتو وغرين وان كاقم هاد علين انا وقتي كاقا قالقا نهبطي يولي بمقالة ديوان نقوش ودويستي een marka labaad ku soo dhawoow telefishanka caalamiga ah Bulsho TV iyo wareysigan gaarka ah ee aan ka qaadayo wadmaasan tahay ku soo dhawoow saaxiib magaalada aan deganahay ku soo dhawoow waan idin salaamayaa adigii baahda Bulsho TV ba kama furan ku soo dhawaada gaar ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa de wadankii wad ka soo guurtay qurbaha soo guurtay saaxiib hore wadanka ayay de fanka uu caan ku ahaa dadka Soomaalida oo dhan way wada garanayaan meel kasta oo ay joogaan maxay iska bedelay fankaagii maxaa si caqabad ku la soo gudbay markii aad qubaxtay markaan wadankii joogay halkan aniga bas ma wehe dadka caadiga ah fanaaniinimada xagga iska dhig shakhsiyaadka caadiga ah iyo nolosha caadiga ah ayba isbedelaysa marka qofku meeshi uu ku noolaa bay'ad uu ku koray mar haddu ka tago isbedel badan baa imanaya kaasoo maartay ama fankiisa saameyn ku yeeshay ama noloshiisa saameyn ku yeeshay ama kor u yar qaadaa ama hoos u dhigo kulli waa soo kordhaya marka badweynta aan maarna kaga jira marka xaggii iyo isku mid maaha marka way meelaha isbedelay ee noloshaada la taaban karo haddii aynu u sharaxno dadka aan ogeyn ama se qurbaha iman waxyaalihii farxadda joogtada ka mid ah wadankii markaad joogto wad aragtahay dadku 90% waa la iska faraxsan yahay nin waxaad arkaysaa aan quraacanan qadayna iskana faraxsan oo ka yahay waxaana waxaa keenaysa bay'ada iyo bulshada aan la nooshahay oo dhaqaniya aqli iyo garanaysa oo meel walba oo sheekada iyo isdhexgalka bulshadaas la joogtaan iyo waxaasoo dhan ba kurnay maskaxda ku kurnay halkan sabtiga xadda la israadiyaa war hebelo waa war maanta baad fadhidaa ha war maanta si raar nambar yar ka feeyeen marka hal maalinaan la nafisaa weygay marka taa naftigeedu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka maaragtay maskaxdooda hoos u dhigaya marka xagga fanka kale hadana soo laabto oo waddankii bay'adii iyo wax dhaqanku ku salaysay mar walba waa bay'ada bay'adii laga sheekeynayay mar haddaadan joogin wax badan baa isbedelay marka adigoo geel iyo lo' iyo ka sheekeynayay arhi soo barqada iyo geel maaragtay la xiriyay iyo baa ka sheekeynayay dhirtan iswiinana la beeray yar xageed geey waayay dhibaato weeye marka isbedelka xagga muuqaalka doobistii maartay dhaantooyinkii dhaqankii wax badan baa iska bedelay marka muddo markaad meesha joogtana adinka soo anigu waaban dadka qaar markaa yiraahdo waa kuwii meesha muddo aan joogay yiraahdo warma waalanta shalay baad maatay aan uriin haddana waxaan isleeyahay waad ku cadiyaa lisaatay meesha oo maartay aad baan u daltay oo daltabyo badan baa jira een muddooyinkii dambe waxaad soo saaraysay dhaantooyin ay ka muuqato buhliyow aad dalkii u buhliyoobiso markaas dadka waddankii jooga ee dhallinyarada ahina marka muuqaalada aad soo gudbiseen fanaaniinta qurbaha jooga ay arkaan waxay sunayan dadkani meel qurux badan bay joogaan nolol qurux badan bay ku nool yihiin sax marka la eego heesaha iyo dhaantooyinka aad soo saaraysan fanaaniintiina qurbaha miyaan la oran karin waxa dhex marinaysaan wacyigelin dhinacna ka khaldan dhinacna ka saxan sax oo marka la arko heestii oo meel qurux badan iyo dhir dhaadheer iyo aad ku soo duubteen iyo waxa ay ka hadlaysaa mararka qaarkood baan isqabanayn la oran karaa way dhici kartaa oo haddee horta dhulkan anagu ma lihin ama ha qurux badnaado ama yaan qurux badnaanin waa ku noolahay inay dankeentay inay duruufigantay marka meeshaad wax ku duubaysa meeshaad isaagto haddii ay tahay meel dadkii lahaa ay muraayada ka dhigteen oo dhala raashadeen macnaheedu maaha inaad adug leedahay marka maamaa soomaali ahayd baa jirtay oo abbahay baa geel badan leh anigaa dameere laa ka fiican baa layidhi yacni waa maamaa waxay ka micno tahay macnaheedu waxa weeye inta aad ku faantamaysa abbahay baa waxaa leh waxaan yar kana istaa dheeno marka qofka maanta waddankeenni jooga waddankeenni timaraad wax markuu ilaahay wax ku siinaya amaad maaratay wax tabcaysa ama hanti ha noqota adduun ama caqli ama aqoon ama wax noqotee de taallana meel bay taallaa dadaalkaagana way ku xidhantahay
waxaan aaminsanahay halkan daaro dhaadheer iyo muraayado waaweyn iyo maaragtay dad maaragtay waxoodii bay qaamsaday oodan bilaashna waxba kaga cuni kareen, laakiin jid loo maro iyo maaragtay xoogu samaystay baa jooga. Haddaad imaato intaa leeg misr gelfi kartid waxba kuma waxaad gudbi sharci karta, waxba ma khaldi kartid, waa un inaad socoto. Macnaheedu marka waxa weeye waddankeeni marka haddii dadka hal guryahan qurux badan iyo dalaalka iyo biyaha isdhex socday badda iyo waxa haddaan wax ku soo duubnay meel kale unu saagnay ma garanayna baadiyaha maba aadi kara, haddaan baadiyaha aadi lahayn waxaanu ka baqaynaa inuu halaq iyo waraab aana garayn inuu noco kanagii baanu garay inuu liix bay soo wareeno lala dagaal lahaaba, halkan waxaad garan baaba waxaadan garayni baaba jooga. Marka magaalada iyo waxaan wax ku soo duubanay meesha aan joogno dhaldhalaalkeedu wax nabooliyo u tirahaya maaha. qofki doonaya markiinu asagu idhaahdo halenaa dhalaa hadda ka muuqda isagoo ha ku fikiro inuu muraayada ritu iibsadan gurigiisa wada muraayada ka dhigto, laakiinse duruuf baa kaliftigaad leedahay. duruufbaan u kalifaysay inaan guryaha muraayada lahaa iyo meelaha intaan hor saarinaan kusoo duubna naftigeeda, waayo ma haysanna choice kaleba. haddaan maanta heli lahayn qofka hadduu maanta intuu awooday intuu tigir goosto uu dhaqaale bixiyo intuu waddankeeni tago geeli iyo lo-od iyo wixii u dhex jooga wax ku duubto, taasaa ka qiimo badan boqolkiiba boqol. laakiin wax hadda anugu aan duubayo waayadan dambe oo dhan meesha aan jooga kama hadlayaan waxay ka hadlayaan sida aan u booliyooda halka aan jooga iyadoo muraayada la oo guryo qurux badan iyo dhismayaal qurux badan ay tahay baa waxaan u booliyoobay waddankayga oo kama wada xidhan yihiin oon aaminsanayna halka kaga caafimaad qabo. aad iyo aad aan ku noqonno fankaagii hore waxa la yidhahdaa fanku waa hiddo mar waxa weeyaan jacayl baa keena oo qofka caqabada la soo gudboonaaday ayaa ku kalifay inuu fanka soo galo. adigu sababtaad fanka usoo gashay ee u dhaantaysa maxay ahayd? Horta waxaa in laga rusheega wanaagsan, fanku hobbi ha ahaado qofka hobbigiisa ha ahaado, saad ogtahay inuu qofku inagu ma lihin yaraanteena wixii adiga hobbigaaga ahaa in lagula garab qabto la yidhahdo waxaan hobbigaaga ku soco ma ayna jirin. waddamadan aan joogno waxaan ka baranay keliya qofka wax hobbigiisa in lagu baray gantaalo oo kadib heer ka gaaro. fankan hobbigayga ahaada laakiin anigu waa shaqo, shaqo weeye shaqo hamana su-aal ahaan waa shaqo. adduunka waxa la yidhahda hobbi ma jirto, waa shaqo. wax hobbigaaga lagu shaqaysa aad garanaysa aad fahansan tahay aad jeceshahay baa lagu shaqaysaa, kalanba wax laga keeni karaa. waxaan marka anigu waa shaqadaydi marka nin intuu meel soo fadhiisa yidhaahdo waxaan anigu hobbiga iga tahay kaas wuxuu dafirahayaa shaqadiisuusan aqoonsanayn. marka waxaan waa shaqo dhaanta aad leedahay oo la yidhaahdo beerlula. dhaantadaasi xilimaad soo saartay iyo ereyadeeda le maxayse kusoo baxday? dhaantadaasi waxay soo baxday 2015 dhamaadkeedii. ereyada waxaa ahaa nin la yidhaahdo maxamuud bayle oo jooga soomaaliya gobolka bakool koonfur galbeed gobolka bakool degmada ceelbarde. marka ninkaasasu sameey maraha marka laxankeena aniga sameeyey muusigana waxaas kala abshir hanuuniye marka dhaantadaasi habeenka iyadaa ah taariikhada aanan halkan ka sheegayni baa markaan laxameynay igusoo degtay iyo muusigada marka la tumay. markaasay barti aan iga dheganayd unbay ila martay. waa tahay daawadayaal, malacabaaradanba waana raagsateen oo maadaama aan boqorkii dhaantada waraysanayno u marti noo yahay waxaad lahaydeen maxaa loo dhaantayn weeyey. waxaynu ku nasanaynaa dhaantadaasi beerlula. وطنك نوبر وطنك باري
haddaynu intaasi kaga soo noqono dhaantadaasi beerlula aliyow fanka maanta la joogo ee aad adigu ka mid tahay horseedka u tahay iyo fankii hore
aynu kasoo dhaxalay fanaaniintiinii hore maxay ku kala duwan yihiin baad oran kartaa? Niyahow inkastoo soomaalidu ay tiraahdo dee mar walba wax walba waa wixii hore, rag waa kii hore, dhaqan waa kii hore, maaragtay adduun waa kii hore. Marka wax walba waxa loo nisbeeyaa waxba wuxuu ka horreeya inuu ka fiican yahay ka orijinaalsana. Taasaan qarsanahay. Fanka marka maanta hadda joogana dee fan la dhayalsan karo maaha, fan aad iyo aad u qiimo badan, ninba meeshu maarata ka darsada haba ka darsade. Walow heesaha murti iyo nuxurkeed bay hore usoo dhammaatay, haddanana weli waa lagu dabatiicayaa oo waxbaa la sameeyaa. Laakiin xagga dhaantada, dhaantadu anaga fildhigayga waa dhaanto, dhaantadu banta badan sameeya dhaqanka. Ma ay jirin dhaanto aan ku idhaahdo waa horey jirto saas u dhammaatay alixanaama muusig loo sameeyo la casriyay sidan, ma ayna jirin. Marka waxaa la odhan karaa iyadoo waa todobadii sano tobankii sano u dambeysay dhayada tobankii sano u dambeysay bay dhaantadu iyay fatahday oo yani webiyada iyo maqaaxiyaha shaaha iyo waan gartay. Adiga fankaaga markaynu kusoo noqono, dhaantooyinkaaga inta badan waxaa ka dhex muuqda gobollada Soomaalida oo aad marba gobol tegeyso, sababtaasi waa maxay baa la odhan karaa? Dadkan u dhaanteeniya waa degan way marka waxaygu inta badan waxay ku salaysan yihiin jacayl wadani wax la yidhaahdo, jacaylkii iyo wadanigii isku jira isku meel hal maara. Marka way yar tahay hal dhaanto oo keliga jacaylka hadlaysa, way yar tahay. Waa qasab inay uun degma ama gobol meel la dalxiisinayo ama maarata lasoo tusaayo inay ku jirto ama wanaageeda lagu sheegay. Absolutely. Waxaa jirta dhaanto aad dhowaan soo saartay oo la yidhaahdo Wardoon oo dhowr jawaabood heshay oo waddankiiya. Waxaa ka muuqda beholyo fara badan iyo dadkii aad wareysanayso leedahay sidaasaan idinku ogaayay. Ma laga baxay dhaantadaasi yaa ereyadeedii sameeyey? Dhaantada horta anigaa maskaxdeeda lahaa oo bilaabay. Marka toobigeeda iyo samaynteeda maskaxiyan anigaa lahaa, laakiin midhaha waxaa sameeyey oo midhaha sameeyey Abwaan Xasan Xukun Garaad in la yidhaahdo oo reecada yaraantaanadi aan isku meel kusoo kornay oonu isnaqaanay baa iska leh midhaha. Xasan Xukun Garaad aad baan u salaamayaa, waa nin dhakhtar ah oo maaragtay center dhan oo degmo ku yaal goob meel tuulo ku yaal wuxuu ka yahay madaxa centerka caafimaadka wey. Marka waa aad baan u salaamayaa Abwaankaasaa iska lahaa midhaha. Laxankana iska lahaa iyo weli waxaynu ku wada guda jirnaa barnaamijka fanka ee telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV oo uu martiigu yahay Cali Dhaanto. Cali, yow horta magacaaga saddexan bal bulshada u sheeg, Cali Dhaanto unbaa lagu yaqaan? Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Ow Bashiir Cabdi Ibraahim. Marka aad dhaanto soo saarayso oo aad qurbax joogto iyo marka aad dhaanto soo saari jirtay oo aad joogtay waddankii, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa fudud markaan waddanka joogay in midhaha iyo laxankii iyo muusikii bina hal meela aad ku wada samaysaan iyo toobistiiba hal habeen oo saacadan ay habeen qaadato, beri oo kalena beri dambe oo kalena video la duubo. Laakiin halkan muusik in lasoo tumaa waxay kugu qaadanaysaa dhowr week, muuqaalka in la duubo waxay kugu qaadanaysaa maalmo, codkiin aad hesho studio aad aad bukimato waxay qaadanaysaa waqti. Marka waxay isku dhow maaha waddanka dalkeena inuu macaafadayaa. Laakiinse hadda dad badan oo ku daawanaya marka ay waddankeennimcaafadhiday waxay soconayaan markii uu Yurub ka degay oo uu lacagtii gaaray ayuu Cali isbedelayo, dadka kale ayuu wuxuu tilmaamayaa meel aan waxba ka jirin. Waxaan ku tiraahdaa waxaaba way kulli way baarkii anugu waa horena waan sheegay 2017 safarkay ugu horreeya Yurub imid, baan sheegay oona oday yidhi anigu dhalinyarada doonaysa inay qurbo aadaan la celloobi maayaan oo maarta hawshaasi kajooga odhan maayo, laakiin iyagu waa soo taabtaan. Marka anugu waan socdaa anaaba tegaya anugu waddanka u socda insha allah haddoo loo yidhaahdo insha allah. Waddanka kulley muddaan deganaa waynu aad baan ugu mahadinayaa intay maarta aan nabadgelyo ku noolaa iyo deganaashi ay siiyeen maasha allah oo balanfur maaha
مرة دد عفنا هاي ستو أو نبت كلية هاي ستو أو واحد كلية مارتي من كورونا كنا ماش إيه جنة وهن شغلة أنا وده كي يكون بيو عندي باللابتون وهو هذا اللي يراده مركا قف كي صورنا يعلم مركون نبعنا راح فرد سيبو مارتي يسايري أول بقى كاميرا دل بنو فردي أنا وهو إيه جنة كاميرا دي دي وهو نور فردي سنو هالك يكون بان مارتي absolutely ha marka kaamirada ku nool baa dadka qaybta kaamirada ku nool ka iphone ku nool gaar ahaanay marka meeshay diibana ka wareegsan shaqadeeda hadaan hayay waa isku mid marka meeshay diibaba ka iiga wareegsan aniga marka hadii hawlihiis isbedeleen aan uga imid tiiga waan isaga noqonayo wadankayga marka qofki raba ale caliba wax xilli yar aanan aradan baxayay haay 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 kala marka soo fadhiday february 4 bilood kadib marka meel soo fadhsaf ku qalalo haaran uga aniga kuma laha rumbu sheegay adiye een ma wax la oran kara intii aad warbaah joogtay ayaa fankaaga iyo dhaantaynta horumartay mise wax la oran kara intii aad wadanka joogtay ayaa si wanaagsan waxna qaadtay iyo xagga dhaanta horumarinta iyo wax asmar walba ay ku raantahay bulshada su'aasha aan yahay taas aan waxaan muujinayaa inaysan ani waxaan waayo anigu ismu ogeyn fankayga intuu gaar karo laakiin waxaan ogahay oo kaliya inaan waano jeejo soo aan baxay xagga aan bixitaankii bulshada isu soo minaas barano waga jeejo inay laakiin waxaan taa ka dambeeyay inu fanka hor u sii aaday inuu gadaal u sii dhacay mar walba bulshada maareeytay qiimeynaysa laakiin waxay ku xiran tahay wax soo saarkaaga marka wax soo saarkaagu waa wadanka joogay oo badnaa absolutely marka waa sidaa waan gartay in waxa jirta dhaanta iyadana la yiraahdo inkastoo dhaantooyinkaagu waa bad in horta imsa dhaanta ayad leedahay caliyo marka la tiro koob hadii aad batri koob qodayso tiro koob qodma haya waan gartay ogaa in ibtisaan ibtisaan ha xilli may soo baxday si erayadii ayadan 2015 ay soo baxday xasmayeen la yiraahdo abwaan archid way marka abdurahim magan la yiraahdo archid abwaan archid kuma dheer baa sameeyay shaqo haya ibtisaamiyadan shaqo haya absolutely marka laxan kun aniga waa muusig loo bishir aanu yidho waxaanu kuna sanaynaa in kan ibtisaan taabasho wanaagsan الشكوغو هيا ابتسامي يا دان الشكوغو هيا إلا يدي يأتي أفكر لغي واجبي الببكي بلدوي babki balad weyni yaaga gargati yaglow iyo rujac albarada taliyo bixi garasweyn aw bixi garasweyni iyo inta teedu dhaxaysan kawlkayni hayaa inid ilayda hayaa taamiyadan oga ishakugo hayaa ibtisaameyadan ishakugo hayaa ishakugo hayaa ibtisaameyadan ishakugo hayaa
soo laabasho wanaagsan mar kale waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii fanka oo gebigebayno ah Cali ugu dambeyntii haddii aan su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiiyo dhalinyarada ku daawatee kugu xidhan iyo dadweynaha soomaaliyeed ee aad fanaanka u tahay fariintaad halka u marinaysaa maxay tahay waxaan u marinayaa horta marka koowaad way salaaman yihiin waad salaamahayaa meel walba joogtaan ilaahay nabadqab iyo barwaaqan idiin weydiinayaa iyo caafimaad midda xigta dhalinyarada waxaan gaar u odhan lahaa waaba waa hadalooda waa meel buu ooli weligii waxaan odhan lahaa qof walba waddankiisa ayuu wax ku yahay marka waxaan jeclaan lahaa inaan waddankeenna aaminno dhalinyaraduna dowladnimada iyo dhisidda maaragtay waddankeena ay qeyb ka qaadato ayaan kula talin lahaa odayaasha cuslaaday ee weli qabyaaladu fadhidana waxaan odhan lahaa dadbaasha iska xaaqdaan caruurta maskaxda ka dilina waxaan jeclaan lahaa inaad siyaasadda dhalinyarada u banaysaan dhalinyarada aan qabyaalada aqoon inay siyaasadda galaan waddanka horumariyaan taasaan kula talin lahaa waa tahay waxaynu kusoo gebagabayneynaa dhaantadaadii ugu dambeysay ubixii aad dheer dhaantadaasi yaa sameeyey waxaa sameeyey nin la yidhaahdo abwaan cabdishakuur raf magaxshe oo jooga maraykanka way marka laxankun waa aniga absolutely marka ninkaasi abwaanka waxa weeye kolay maanaan weydiinin oo ifasax inaan ka sheekeeyay qisadeeda absolutely laakiin qisay kusoo baxa laakiin qisay haa waa qisa dhaba weliba saa ku saabsan way erayadeedii ma noogu yaray luuqayn kartaa ubaxyahow udgoone ka baxay afdheer halkaad arlada ku abuuranto dhulka kale waa soo aqoonsada anneeg madan adigoon ogay dhaya awoon milaadi ayeen ku arg anjacaylaawadi kuun tira daawadayaal waxaynu kusoo afbeeraynaa barnaamijkeenna dhaantadaasi ubixii afdheer waxay igu marti ahaa Cali Dhaanto oo aan kula kulmay magaalada Västerås ee waddanka Sweden barnaamijkuna waa barnaamijka fanka ee telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV waxaa idinla socodsiinayay anigoo Yuusuf Cabdir Dhagaxtuur tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo
Kaysan karin kalayla arimi yol balayirgin